naxariistii jannada firdowsaha ka waraabiye marxuum sheekh aadan xaaji maxamuud xiiri aadan siiro ayaa xabaalaha baqiic oo dhaca waqooyiga caasimadda hargeysa loogu sameeyey aas qaran. dhowaan ayuu sheekhu ku geeriyooday dalka hindiya, meydkiisana saaka la keenay caasimadda dalka jamhuuriyadda soomaalilan ee hargeysa. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. waxaa jinaasada marxuum sheekh aadan xaaji maxamuud xiiri aadan siiro ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudane muuse biixi cabdi, shirgudoonka baarlamaanka soomaalilan, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qalabka sida hoggaanka asxaabta siyaasadda, culimaaudiin, dhakhaatiir, aqoonyahan, dhallinyaro, waayeel, waxgarad iyo dadweyne aada u tiro badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba iskaga kala yimi. madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa shacbiga soomaalilan ka tacsiideeyey geerida ku timi sheekh aadan xaaji maxamuud xiiri aadan siiro, waxaanu madaxweynuhu ka waramay doorkii wanaagsanaa ee uu ku lahaa dhismaha qaranka jamhuuriyadda soomaalilan. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo sheekh aadan xaaji maxamuud xiiri aadan siiro loo yaqaanay, oo sheekh weyno qaranka soomaaliland ka baxay ahaa. ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo caruurtiisii iyo ummadda soomaaliland sabriga imaan ka siiyo. dhammaan waxaan ka tacsidaynaa bahda culimada oo ahaa sheekh weyno daaciya weliba siirada ku gaara. sheekha maalmahan oo dhan waxaa ka hadaaya warbaahinta, waxqabadkiisa iyo shaqsigu ahaa oo in badan ka sheegay. waxaa la ysku raacsan yahay inuu ahaa samafale weyn oo aada iyo aada sabalka uga shaqeeyey. wuxuu ahaa ninkii xabaalaha maanta lagu aasiyo aasaaskeeda lahaa ka howlgalay inaan dhismaan iyo qaar ka horreeyeyba. waxaanu ahaa dee addoon yaqiinta garanaayo hoyga akhre ninkaas sii diyaariyay buu ahaa lafihiisa iyo kuweynaba uu sii diyaariyey. ilaahay ka tidaysiiyo oo jannada ha ugu deeqo howlaha uu qabtay. waxaa kaloo la ysku raacsan yahay inuu aada dadka jilicsan ugu dadaali jiray. waxaa kaloo la ysku raacsan yahay inuu ahaa sheekh aada iyo aada u daafaca qaranimada soomaaliland uu rag badan intaa dheeraa oo uu caamku ahaa. dhammaan talooyinka tallaabooyinka wanaagsan ku qaaday ilaahay aakhiro ha ku abaal siiyo jannadiisa firdowsa. taasaynu maanta ugu ducaynaynaa ducan buu inaga mudan yahay. isagiyo waxay islaamaa dhintay meydkaa la soo seeba ka mid yahay. ilaahay waxaanu ka rajaynaa qoyskiina cawl khayr qaba inuu siiyo, inagana samariya imaan naga siiyo, qof walowba ku cibro qaado. halkan iyo meel labaduwan baa lagu keenayo waa lagu geyn. marka aakhirina in loo sii dadaalaa wanaagsan oon adduunka laysku ilaabin. guddoomiyaha golaha wakiilada ee jamhuuriyadda soomaalilan cabdirasaaq khaliif axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare profeser aadan xaaji cali axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda soomaalilan maxamed kaahin axmed iyo wasiirka diinta ee uqaafta ee jamhuuriyadda soomaalilan sheekh cabdirasaaq xuseen cali albani ayaa iska dabamaray doorkii wanaagsanaa ee marxuum sheekh aadan xaaji maxamuud xiiri aadan siiro uu ku lahaa dalka jamhuuriyadda soomaalilan iyo kaalmaynta dadka jilicsan ee u baahan gacanta walaaltinimo. inaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. waxaynu ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa walaalkeen sheekh aadan xaaji maxamuud xiiray inuu dembigiisa dhaafo, inuu ku arsaaqo jannatul firdaws alaclaa. wuxuu ahaa caalim weyn oo inaga baxay maanta, wuxuu ahaa daaci, wuxuu ahaa nin muxsina oo samafala ah oo bulshada qiimo badan ugu fadhiya. waxaynu rajaynaynaa kuwii uu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam ee uu ku sheegay inay dadka ugu khayr badan yihiin uguna sharaf badan yihiin anfacahum linnaas, kuwa dadka ugu anfaca badan ama ugu nafciga badan, kuwa inuu ka mid ahaa fuulaadkooda aynu ilaahay uga rajaynaynaa insha allahu tacaala. sheekh aadan maxamuud xaaji xiiri oo ahaa caalim weyn oo reer soomaalilan ah, waxaan leenahay allaha u naxariisto ifiyo aakhirana camalkii wanaagsanaa ee uu adduunyada ka sameynaa alla jannooyinka ha ku geeyo. innagana marka aynu halkiisaasoo kala nimaadno allah inooga naxariisto. sheekh aadan qof fiican buu ahaa oo khayr badan. sheekheennii weynaa ee culimadeenna, culimada waaweyn ee qaranka ahaa, sheekh weyn baa inaga baxay sheekh aadan siiro
marka ugu horeysa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tagay baan ka tacsiyeynaynaa marabaadka waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan qaranka reer Soomaaliland iyo bahweynta culimadeenna qaranka ee u ahaa hormuudka wuxuu ahaa sheekh caan ku ah samafalka wuxuu ahaa sheekh aad iyo aad caan ugu ah inuu qarannimada Soomaaliland uu ka difaaco waxaynu leenahay markaa sheekh weyn baa inaga baxay ilaahay waxaynu u qabaryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo sheekh aadam xaaji maxamuud xirsi oo loo yaqaano aadan siiro oo maanta aynu halkan kaga tukanay kuna aasayno marka hore waynu u ducaynaynaa allahuma kfir lahu warxamhu wawasic madkhalahu akrim nuzuulahu warfac darajatahu fi lmahdiyiin waacidhu min cadaab alqabr wamin cadaab annaar ilaahay waxaynu ka baraynaa subxaana wa tacaala inuu sheekheena maanta inaga go-ay ilaahay u naxariisto oo jannat alfirdowsi lacalaa ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqo qabrigana ilaahay uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah